kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal halka muuqaalka t v waxaad kusoo dhawaataan baramij ureedkeenna qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono haddii alla u qadar waxaa qayb ka noqonaya colaada ka taagan gobolka oromiya oo sii laba jibaarantay abiy oo ciidankii ugu badnaa ku daabulaya gobolka oromiya ama xaaradiina dagaalka iyo dhinac kawadaaya dilidda dadka oromada jabahadda oole waxay sheegtay in maalmo gudahooda y gaari doonto magaalada caasimadai adisabaaba oo ay qabsan doonto haddaba maxaa ka jiray in dhadhaqaaqii ugu dambeeyey oo gobolka oromia uu isku bedelayo kacdoon shacab iyo dagaal ka dhina dowladda etobia qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeenna saxbayaal ku eegi doonaa madaxweynaha ukrain valad damir seloneskina waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay caasimada maraykanka madaxweyne jo biden xubno muhiim ah iyo saraakiisha sarsareee maraykanka ayaa ukacay oo u istaagay soona dhaweeyey markii ugu horreysay ayuu dalkiisa safar kaga baxay inta dagaaladu ay ka socdaan muddo sannada qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa oo aynu eegi doona aragtiyadiina qeybta hoose ee covantgayaad inoogureebi kartaansaxbayal soo dhawaada aynu ku bilaawna ee colaada ka taagan qeybo kamida gobolka oromia ayaa cirka iskusii shareedhaysa waxaana la leeyahay ciidamada milatariga etoobiya kuwoodi ugu badnaa ayaa gobolka lagu sii daabulayaa ama xaaradu ma joojin dagaalka oo waxay wili xasuuqaysaa shacabka kusugan gobolka waleega deegaana iyo degmooyinwaa katirsan gobolkaasna gacanta ayay ku dhigeen oo ayla wareegeen colaadda ka taagan galbeedka oromiya waa ay sii fidaysaa xili ciidamada milatariga si weyn loogu sii daabulayo gobolka iyo ageega dagaaladu ay ka socdaan jabhadda orumada laftirkeeda oola la yihaahdo howsheeda ayay wadataa oo ciidamadii ugu badnaa ayay soo saaratay oo ay u diyaarisay inay la dagaalamaan milatariga etoobiya ama xaaradio cid walba oo ku soo duusha gobolka oromiya sidii hadalka u dhigaen xisbiyada mucaaradka ee oramada ayaa ugu baaqay dowlada etoobiya inay heshiis nabadeed kusoo afjarto colaada ka socota gobolka oromiya laakiin taasi in ay suurogelayso waxay ka dhacaysaa haddii ama xaradu ay ogolaato wada hadal iyo sidoo kale inay ogolaato in dhulka oromada ay ka baxdo dagaalyahanada jabhada orammada oolah dhankoodu waxa ay kusii fidayaan agag hor leh dhul weyn ayay qabsanayaan iyaga oo kaga horumaraya ciidamada milatariga etoobiya si ay ula dagaalamaan ciidamadan oo ay isaga difaacaan باقي عالمي أيها كسوب حالة على هذا جبل كوروميا. waxaana ugu horeysa hay-adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobe walaac ayey ka muujisay <muchas> waxaana walaacieda ballaaran uu muujinayaa colaada sii xumaanaysa ee ka socota gobolka oromia iyada oo ku baaqday in si deg dega loo soo afjaro colaadan aanu dhammaadka lahayn ee ka taagan gobolka oromiya sidoo kale in laga noqdo xasuuqa shacabka loo geysanayo dowladduna waxay ka dalbadeen in si deg deg ah ay meel uga soo jeesato dhibaatadan ba-an ee ka taagan gobolka oo ay xal waara u keento abiy waxaa lagu amray in si deg dega xaalada gobolkan uu xaliyo islamarkaana uu u soo gabagabeeya gubi dagaalkan ama xaaradu waxaa sidoo kale iyadana laga dalbaday in dhulka oramadu ay ka baxdo oo ay isu diyaariso in dhulkeeda ay difaacado oo ay dib ugu noqoto dhulkii awalkii hore ayay duulaanka kasoo qaaday waayahay wararka kale ayaanu eegi doonaaye madaxweynaha ukrain falada mir selanski marki markii ugu horreysay ayuu dalkiisa ka baxay tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen februaaro afar iy labaatankeeda waxaana u sarakacay oo soo dhaweeyay hogaamiyyaasha ugu sarreeya mareykanka madaxweyne henaldom msalolski ayaa gaaray washington si uu shir madaxeed ula yeesho madaxweyne jo biden waxaana uu khudbad u jeediyey kongareeska mareykanka safarkiisii ugu horreysay ee caan ah oo uu ku tago dalka dibaddiisa toni markii uu bilowday dulaanka ruushka februaaro bishii ahayd selonski ayaa waxa uu sheegay ama bertisa twirerka kusoo qoray inuu booqasho uu ku tegi doono isla markaana uu la xaajoon doono ciidamada maraykanka saraakiishooda ugu sareyso madaxweyne jo biden iyo xubnaha kale islamarkaana uu kala hadli doono iskaashiga udhexeeya dalkiisa iyo maraykanka safarka oo ah mid xasaasi ah ayaa kusoo <census> beegmay toban bilood uun kadib dagaal baahalnimo ah oo ay kudhinteen tobanaan kun oo qof labada dhinac oo ay ku dhaawacmeen iyada oo ay barbar socoto burbur soo gaaray shacabka reer ukraine waxaana arrinkaasi ay meesha ka saartay dhibaatooyin baasan oo ka jira qabo ka mid ah wadankan waxa weli taagan xiisad baasan oo ka dhalatay dagaalkaasi maraykankuna waxa uu taageero cad u muujinayaa maamulka ee gobolka ee wadanka ukrein la yihado labada maamul ama labada hogaamiye ee jo bidan iyo saneski si wada jira ayay shir jiraid uqabteen oo ay kaga hadleen xaaladan iyo sidoo kale sida gobolka laga yeelayo iyo sida loo difaacayo wadankan ukrein oo colaadu ay kusii fidayso waxay sheegeen in si wada jira ay isku garab istaagi doonaan oo ay muujin doonaan islamarkaana ay ilaa dagaalku uuka dhamaada ama ay guulaystanayuu jo biden ballanqaaday inuu garab taagnaan doono ukraine garabna uu siin doono wax walba oo ubaahatana uu ka saacidi doono ruushka ma ogola safarkan iyo sidoo kale kulankan labada hogaamiye laakiin indhaha ayuu ka daawanayaa lamana yaqaano tolabada xigto uu qaadi doono maadaama safarkan uu ahaa mid hore loo shaaciyay oo uu doonaya salonski inuu la yeesho jo biden waxyaaba badan ayaa ka wada hadleen oo dhaqaalaha uu ka mid yahay islamarkaana waxa ay sidoo kale ka hadleen إن هوب يسارد من التريلا سيو يوكرين أو ولي بسيدك دجال الله سعيده يضع سيدو كله هوب كا نعيد سكر الدوان الدلاب كو بحيس النسكي رشة إن أي بحين دونان مريكا كا يكوتا جيري دونان هو جاميها ما يلك على جي يوكرين فلاد دمير سلنسكي نعم مريكا كا أي أقل كعد كوسولو يدقيس يوكرين فلاد دمير سلنسكي يضع واشنطن أي حقيقي سي إن أي نظام كدفاع هو ذا أي باتر لو يقارن أي ورجندون تو يوكرين تاسي أو قيب كا هل دبيع سدات نيشن بليون أو imaanshaha salok ee washington d c waxa ay calaamad u ahayd safarkii ugu horreeyay ee la ogaaday in madaxweynaha meel ka baxsan ukrein tanio markii ruushku soo galay wadankiisa bishii februaaryo uu ku tago hadallo kooban oo uu ka jeediyay xafiiska oval salonnski waxa uu ga mahadceliyey soo jeedinta mareykanka iyo shacabkiisa waad ku mahadsan tahay marka hore ayuu u sheegay madaxweynaha mareykanka safar aaama sharaf weyn bay ii tahay in aanu halkan joogo oo aanu hortiina taaganahay shir jaraa-id oo uu qabtay isla maalinta baydhan waxa uu sheegay in maraykanku uu tababari doono ciidamada ukrain si ay u adeegsadaan waxyaabaha loo yaqaano batrit ama hubka culculus taasi oo waqhti qaadan doonto laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamku uu noqon doono hanti muhim ah oo ukraine la siiyo maadaama ay iska difaacaysa gardarada ruushka gantaalka loo yaqaano ama gantaalada loo yaqaana batriot waa qayb ka mid ah nidaamka difaaca hawada sare ee uu maray awood leh ama aad u awood badan in uu soo ridana gantaalada krasksna awood uleh diyaaradda iyo gantaalada waaweyn ee riddada gaabanna waa uu ka adag yahay tan waa markii ugu horreysay oo mareykanku uu hubka batriot uu u wareejiyay ukraine ama uu siiyo biden waxau intaasi ku daray in uu dareemayo in madaxweynaha ruushka valadimir butin aanu wax niyad ah u haynin joojinta dagaalka naxariis darada ah madaxweynaha maraykanka ayaa sheegay in isaga iyo saloniski labaduba ay rabeen in colaada lagu soo afdiro aragtida ah ukrain xor ah madax banaan barwaaqo ammaan ah oo sef ah ayuu yidhi laakiin ruushka uma diyaarsanay intaas oo dhan maraykanka waxaa ka go-an inuu xaqiijiyo in dadka geysayaasha ah e reer ukrein ay sii wadi karaan in ay dalkooda ka difaacaan gardarada ruushka ilaa inta ay qaadanayso biden ayaa sidaas yiri seloneski ayaa bogaadiyey kaalmada maraykanka ee ku aadan xaaladan waxaana uu ku celceliyey in marnaba uusan ogolaan doonin in laga adkaado iyado oo ay gacan ka geysan doontaan kahortaga ruushka inuu duqeyn ka geysto kaabayyaasha ukrain maraykanka waxauu naga caawin doonaa in aanu difaacno qiyamkeena iyo madax banaanideenna iyo iyada oo aanu la eegin isbeddelka koongaresska waxaan aamminsan nahay in ay arrintaasi jiri doonto oo ay sii taagnaan doonto ayuu yidhi zaneski waxau intaasi ku daray in uu hubo in maraykanka iyo ukrein-ba ay si wada jir ah uu guuleysan doonaan daalimiinta hadaladiisa waxa uu ku tilmaamay ruushka dal argagixiso oo weyn oo soo duulay ama kusoo duulay ukrein xisbiga jamhuuriga mareykanka oo garabkiisa midigta fog uu shaki ka muujiyay mucaawinooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha la siinaya ukrein ayaa ka hadlay arrintaasi waxaana uu aragti ka dhiibtay waxa hadda xoriyad ahaan loo eegayo laakiin taageerada labada xisbi ee dowlada kiyev ayaa weli ah mid xoogan waaxda arrimaha dibadda ee mareykanka ayaa ku dhawaaqday kaalmada milatari ee weyn arbacadii saacaduun ka hor inta uusan salonis ka imaanin aqalka cad saloniski waxa uu ku libisnaa dharkiisii caadiga ahaa ee ciidamada iyada oo ay madaxweynaha mareykanka iyo marwada koowaad ee mareykanka jela biden ay kusoo dhaweeyeen aqalka cad ee loo yaqaano soth lown warbixinta kasoo baxda aqalka cad ee mareykanka ayaa sheegaysa in seloniski uu si cad usheegay inuu yahay hogaamiyaha ciidamada qalabka sida e ukrein kaasi u dagaalamaya badbaadada dalkiisa iyo xoriyadiisa waxa uu halkan in in u joogaa inuu xasuusiyo in siyaabo badan uu safka hore uga jiro dagaalka dimuqraadiyadda ee bariga yurub ayuu yidhi fesher ayaa intaasi ku daray in saloniski uu sidoo kale doonayay inuu xuso maraykanka inuu u in in baahan yahay taageeradiisa islamarkaana uu garab istaago waxauusan doonayen inuu sameeyo in uu ruushku kula dagaalamo goobta dagaalka ee uu la dagaalamo xulafadiisa ugu weyn ee taageerayaashiisa iyo sidoo kale cid walba zaleski ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee instagram-ka kadib markii uu ka digay in uu kusugan yahay washington d c inuu doonayo in uu u mahad celiyo dadka mareykanka madaxweynahooda iyo koongareska taageeradooda aadka loogu baahan yahay waxa uuna intaa ku daray in booqashadiisu ay xoojin doonto adkeysiga iyo awooda difaaca ee ukrein كونغرس كمريكا كا يا سياق <applause> لبيد لو انس بلايين دولار او غرغر ملتريا يمد بنا دنمو او لا سين يوكريان تاني مركي روش كوب لابي دولانك فبرايو مامول كبيدن ايا غرغر اي كوكا يبين ايين مدوين كان هرموين كا غرغر كا هاب كا ها كودا اما غرغر كان اربعه و مد كاميدا كو وين اللاي هادا ال هاكي ان يوكريان لا سيو وانا ارنكا لو مهما iyada oo hawada ay kusii xiraysa taageerada laakiin ololaha moscow ayaanan weli la ogeyn sida ay ka yeeli doonto guddahan saxab yee halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamisi ureedkeena tan iyo qaybta kale inta enu ku kulmi doona waabahda barnaamijd kuheeda leh nabadgelyo nabadgelyo